qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Cadaado maamulka degmada mas'uuliyiin ka tirsanayd maamulka Galmudug ayaa maanta ku tukaday salaada labada ragca ah ee Ciidul Adxa masaajidda waaweyn ee magaalada Cadaado shacabka isaga yimid xaafadaha kala duwan ee magaalada Cadaado iyo mas'uuliyiintan ayaa isugu hambalyeenayay munaasabada Ciidul Adxa oo ah maalin ku weyn geyiga muslimiinta qaar ka mid ah bulshada aan la kulanay ee maanta u dabaaldegaysa ayaa ugu horreyn u hambalyeeyay ummada muslimiinta iyagoona ka dalbaday in la iscafiyo oo laga faa'iideysto aniga ku hadlay magaca dadka jaamacada umma ee magaalada Cadaado waxaan dhamaan islaamka ugu baaqaya meel walba ay joogaan oo leeyahay taqabbalallahu minna wa minkum salih al a'maal ilaahay naga aqbalo dhamaan cibaadadii aan soo sameeynay waxaan mar kale ka codsanayaa dadka deegaanka iyo guud ahaan islaamka oo dhan xaaladan anagoo ka faa'iideysanayna maalinta ciid ah in aan taagulayno masaakiinta meel walba ay joogaan oo waliba fursad u helayna inaan wax qalno deer yahay awood walaalkiis waxaan jeclaa inuu uga faa'iideeyo ummada soomaaliyeed waxaa leeyahay ciid wanaagsan meel kastoo ay joogaan dhammaan gaar ahaan dadka ku yiday gobolada Galmudug waxaan rabaa ciidan inaan uga faa'iideysto salaamo dhammaan ehelka asxaabta iyo ummada soomaaliyeed gaar ahaan dadka wax isla baranay muddadii aan wax baranaynay dadka asxaabta ahayn ee aan ku walaalownay wada noolaashaha iyo deegaanka sidoo kale waxaan rabaa ciidan inaan uga faa'iideysto dhammaan ummada soomaaliyeed inay iscafiyaan maadaama lasoo dhaafay 10 beri oo qeyrisneed oo maanta ugu dambeeyo oo qur-aan kariimka lagu sheegay maantana ay tahay maalintii uduuxiyada ama qaliinka dhammaan waxaa la yahay qof kasta oo soomaaliya oo wax haysta waxa sadaqeeyo hana la caawiyo dadka tabarta yara ama taagta daran ee wax haysan maasha allah aad iyo aad aan ugu faraxsanaa maanta ciidii maalintii koowaad waxaan ka iidaynaa magaalada Cadaado waxayna taba maalintii koowaad ee ciida adxa waxaan leeyahay dhammaan muslimiinta meel ay joogaan kullu caam wa antum bilkhayr ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu nagu gaarsiiyo ciidan ciideeda nabad iyo barwaaqo iyo bashbaas واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم gudoomiyaha degmada Cadaado mas'uuliyiin ka tirsan Galmudug iyo sidoo kale siyaasiyiin oo dhankooda warbaahinta la hadlay ayaa ugu hambalyeeyay ummada muslimiinta maalinta koowaad ee Ciidul Adxa gudoomiyaha degmada Cadaado Cabdullaahi Cabdiraxmaan Xuseen Tootoole ayaa sheegay in looga baahan yahay bulshada ku dhaqan magaalada Cadaado inay isxasuustaan isla markaana kuwoodaan awoodda badan lahayn ay taakuleeyaan waa maalin ku beegan tahay Ciidul Adxiya dhammaan ummadda muslimiinta ah gaar ahaan ummadda soomaaliyeed ummadda reer Galmudug waxaan leeyahay ciid mubaarak kullu caam wa antum bilkhayr intaa kadib waxaan rabaa inaan ku dardaarno ummadda reer Galmudug oo maanta ciiday inaan iraahdo la iscafiyo inaan iraahdo hala iska farxiyo waxaa laga yaabaa deriska dadka deriska ah inaysan saad u faraxsanta u faraxsanayn intaa kadib waxaan rabaa halka inaan ka salaamo dhammaan ummadda muslimiinta ah gaar ahaan waalidiintaygii caruurtaygii xaaskaygii waxaan leeyahay ciid mubaarak kullu caam wa antum bilkhayr bismillahi raxmaan raxiim marka ugu horreysa waxaan u hambalyeynayaa muslimiinta meel ay joogaanba ciida ciidul adxa ayaan ugu hambalyeynayaa si qaasa waxaan ugu hambalyeynayaa ummadda soomaaliyeed sidoo kale meel ay joogaanba maanta aad iyo aad waxaan ugu faraxsannahay si nabada oo maaragtay oo khayr leh inaan ugu ciidnay magaalada Cadaado masjidkeeda weyn uma anagu aan ku maarad ku ciidnay muslimiinta dhammaantood meel kasta joogaan ilaahay ciidda ha ka aqbalo qaasatan naga aqbalo kolleyda wixii wacdii ahaa wadaadka ayaa noo sheegay maanta waa maalintii gowraca dadka muslimiinta ah inay wax isku sadaqaystaan oo dadka masaakiinta ah oon waxba awoodin wax lagu sadaqaysto waa maalintii loo baahnaa marka waxaan leenahay qof kasta wax awoodahay waxa la baxo qof kasta qofka ka tabarta yar waxa siiyo aanu isku naxariisanno aan iscafinno wax kasta waxa ugu wanaagsan in la iscafiyo ummadda hadday qalbiga wax isugu qabta ilaahay waxba kaa aqbalo waxaanu leenahay aan iscafinno aan isku qalbiga hala isku furo intaas markaan ka soo tago ilaahay wuxuu na bakansiiyey magaalada Cadaado magaaladan sidaan wada ogsoonahay amni fara badan ayaan ku haysanaa ilaahayna makansiiyey waxaa lagaa maarmaan qof kasta inuu amnigaas ka qayb qaato oo qaybtiisa uu ka qaato oo uu ka shaqeeyo oo dhinaciisa ka celiyo
waxa kale oo lagama maarmaana dadka masaafirka oo jidka maraya in la nabadgeliyo, dadka nala dariska sidoo kale in la nabadgeliyo. Kulamaha ummadda muslimiinta ay ku nabadgalaan deegaanka masaafirka Ilaahay in annaga nabadgelyo na siinaya. Maanta ayaa dhammaanba geyiga muslimiinta looga dabaaldegayaa maalinta koowaad ee ciidul adxa, iyadoona sidaan oo kale si la mid ah magaalooyinka waaweyn ee maamulka galmudug maanta looga ciiday. Mahad Nuuri Axmed, Raadiyaha TV-ga Dalsan, magaalada Cadaado. Si aad ugu adeegato Premier Wallet kaliya taabo batanka Bay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso. Geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next. Kadibna Confirm. Ugu dambeyntiina geli MBIN-kaaga si aad u dhamayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.